محكمة ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabay seegal dacwadeedkii dilkii gudoomiyihii degmada Hodan marxuum dhagajoon maxkamadda oo soo saartay go'aanka ayaa u aqoonsatay weerarkaasi in uu ahaa mid aan si ku talagal ah u dhicin qorshuhuna uusan ahayn beegsiga gudoomiyaha balse howlgalka socday uu ku soo dhacay sidoo kale gudiga loo diray baarista kiiskan ayaa geestooda badankood sheegay in baaristooda ay ku ogaadeen in qorshaha uusan ahayn beegsiga marxuumka balse waxa ay dhaliil xoogan u jeediyeen sargaalka howlgalka hoggaaminayay oo lagu dhaliilay in aanu si waafaqsan shuruucda booliska u qaban howlgalka iyo sidoo kale taxadar la'aan go'aanka maxkamadda ee soo baxay ayaa si lamid ah waxaa lagu sheegay in saraakiisha howlgalkaasi hoggaaminaysay aysan muujinin mas-uuliyad balse xukunno kala duwan ayaa laga soo saaray go'aanka maxkamadda gaashaan le boolis shucayb cabdi oo howlgalka hoggaaminayay ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyadoo lagu eedeeyay dayaca iyo ka gaabinta hoggaaminta shaqada iyo sidoo kale in askartiisa mid ka mid ah uu u sahlay in uu baxsado sidoo kale askariga baxsaday oo lagu magacaabo Bishaar Cabdi Axmed ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah isna maxkamaddu waxa ay sheegtay in loo maray taxadar la'aan uu sameeyay iyo sidoo kale in uu baxsaday Jamal Isxaaq Cali Diblaawe Ibrahim Yuusuf Faarax Sabriya Faarax iyo Kulmiya Kaariya Cali ayay maxkamaddu ku wada xukuntay si wada jir ah min 2 sano oo xabsi ciidan ah sida lagu yiri go'aanka ka soo baxay gudoomiye Shute sidoo kale dhammaan askartii saraakiishii la xukumay ayaa loo raaciyay in ay bixiyaan magta gudoomiyihii degmada Hodan Allaah u naxariistay Cabdi Xakiin Dhagajoon iyo sidoo kale darawalkii gaariga uu waday oo dhaawac uu soo gaaray Allaah u naxariistay dabayaaqadii bishii 1aad ee sanadkan ayaa marxuum Cabdi Xakiin Dhagajoon oo ahaa gudoomiyihii degmada Hodan lagu dilay degmada Holwadaag iyadoo saraakiil iyo askar badan loo xiray kadib maanta ayuu soo baxay go'aanka 5 ka mid ah askartii howlgalkaasi qaybta ka ahaa iyo saraakiishii degmada lagu xukumay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet